maanta waxaanu ku bilaabaynaa daanta galbeed iyo xadka udhexeey jordan aagsinaakayweerar hubaysan ka dhacay weraasayaalagu eegsdayralinso baa ayaeegaa in adx sralia lagu dilay goobta lagu magacaabo anbe amaba bundadaoorxusen waaalaeeganihubaanooaltinainuuaaaoda kaga aaday israa'iilyina goobtaasi ku sugnayd macluumaadkan ayaa waxaa xaqiijiyey booliiska israa'eil waxaana ay sheegeen in halkaasi sidoo kale lagu toogtay ninkii weerarka ka dambeeyey militariga israa'eil ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegeen in ay aaminsan yihiin in ninka weerarka ka dambeeyey uu gaari weyn ka soo qaatay dhanka jordan kadibna markii uu soo galay goobtan almbex ee ay ku sugnaayeen ciidamadai lalada xuduulaha uu rasaas ooda kaga qaaday laanta gurmadka degdeg ah ee caafimaadka israaeil ee magan david adom ayaa sheegtay inay isku dayday in ay badbaadiso dadkaasi la dilay kadib markii halkaasi ay ugu tageen shaqaalahooda iyagoo dhaawacah laakiin waxay sheegeen in durbabo halkaasi ay ku geeriyoodeen saddexdaasi qof israail waxay u dhawaaqday ingebi ahaamba ay xirtay

وزارة دا عرمها وقدها إيه دالكا جوردن يا ورا يسو إن أي بارتان كو سمين إيسو ويرا كان كارلا عي غوب تاسي يغو شيغي إن دنكو دا بارتان كاي وضعن ريز الوزارة إسرائيل بنجمين نتياه وشير دق دق اللقاء تاي قيبها كان دون عيد مرا يسراكيش أيا شيغي إن مانتا تاي مارين مالين حنون بضن وحانو أو شيغي وسيادالكو دقيه إن أي

daanta galbeed laakiin sida muuqata buu yiri waxaa muuqata in arintaasi la fududaysanayo sida hadalkaa u u dhigay dhinaca kale arrintan waxaa ka hadlay ururada falastiiniyiinta xamaas iyo ururka jihaadul islaamiya ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay soo dhaweynayaan weerarkaasi ka dhacay goobtaasi waxaana ay sheegeen in uu muujinayo dadka falastiiniyinta inaysan usii dulqaadan doonin dhibaatada lagu hayo Şey si, waxaana si ay sheegeen intaasi jawaab ay u tahay ficilada dadka falastiiniinta ka dhanka ee israaiil ay ka wado suuriyada kaza iyo daanta galbeed iyagoo sheegaa intaasi ay tahay mida horseedaysa dadku ina samean iska caabin sidaagdankadaantagalbeed markaynu ka gudubno marea aza maandagaauwaagalamalintduqaymo culs ayaa lagu soo waraaainasocdaan يدو وركنا الشيء يعني هنا إن حردة قحطية أن نسرت أي كم تهاي جوبها وجود بريء إسرائيل أي دقيقة كجيستي سدوا كلام ديجان كل يدو تعبا هي الله الشيء إن إسرائيل أي دقيقة ساكي وبريء معروبات كان أي سدوا كلام واحد الشيء يعني إن لامها عفمات كفلسطينيين تو أي يعني إن ضد بدنا واحد كل نقضي يعني إسرائيل مركز نهات أي تركوب يعني ضد كواحد كل نقضي دقيقة إسرائيل أي وادو كلها إسرائيل وحاول يعنككوا شر لأن قلافك أون حياة سياسية أيضا كم هذا ما ورجيس كلي رضه يدعوات أحرنوا هي إسرائيل كصعبها أيه جرد وتوح وقرى إن قار كم ذا سراكيش السرائيل عينا كإسرائيل إن يسب أن أون ليلين وزير وزارة إسرائيل بنج من نتنياهو رديس ذي أي شيء إن أي مسؤول كيهن دبتوه كقص على دانتج البلد يا حارضة كسي درعسه يجو شيء يا <pegar public laborations> <joking> <till Israel> in ay muuqato inaanay u muuqan dhibaatada guurdarada ee soofo leh wargeysku waxa uu sheegay isagoo suo xiganaya xubno ka tirsan ciidanka in la filayo saraakiil istarsare oo ka tirsan ciidanka israa'iil inay is casilaan taasina ay ugu wacan tahay dhibaatada imminka ka socota daanta galbeed iyo siyaasadda siyaasiyiintu ay ku dhaqmayaan oo ay sheegeen inay tahay mid aan xal keenayn isla arrimahan وزارة دارمة هاد دبادة إسرائيل اي ورا إي صوصة عارتا وحا إي شاكتي إنان إي سؤال لوينينا بوقشة اللوغو وضو إن إسرائيل وكو تغوض دبايا قادة تدباتك صوصة عدا مدى حرنكا سياسة دا يحافيس كان ميدا ويوروب شو سيه بوريو وريلا يالا شاكي إن بوقشة دي ساي دع دونتو أفر يتوانك إلا يشان يتوانك بشان وحانا ورك صوب بحي وزارة دارمة هاد دبادة إسرائيل أو سوحيك تي ورقيسكا يدعوت أحرن أدلغو شاكي

yina geystn dabi dagaaaaa waxaaugu soo foolleh dagaal xagga afka ah oo u dhexeeya turkiga iyo isra-eil ayaa markale sii xoogeystay iminkana yeman kooxda xuutiyinta ee dalka yeman ayaa ku dhawaaqday in ay soo rideen mid kamida diyaaradaha ugu qaalisan caalamka ee maraykankuu leeyahay haddaba wararkii ugu dambeeya ee amuurtan waxaa soo jeedinaysa وريها يجا نمع عبد الكريم تما عبد كوحدة أنصار الله إلو يقا نحو تيين تاي دلك يمن يا حالي شاعة كقاضي إنا يسوري دين دياردن وعا أندوليها لهاي نوم ريكن كلي هاي أهنا متكا مد أه دياردها قالي قاي عسري قاها دياردن ونوع ذي هاي إمكيو ناين يا حو تيين تو شيغين دين حلي واسيد هاد الكايو ديغين يا كجر تيفل العذو تو يا ويكا وديها وضا قبل كمأري بي دلك يمن afhayeenka ciidamada xoutiyiinta jenaraal yaxya sariic oo shir shaxaafadeed ku qabtay magaalada sanaca ayaa yiri difaaca cirka ee yiman oo kaashanaya ilaah subxaanah watacaala waxa ay ku guuleysteen inay soo ridaan diyaarad nooceediyahi mk unine oo mareykanku leeyahay xilaa ay ka fulinaysay falal cadootinimo ah hawada gobolka marib jenaraal yaxye oo intaasi ku daray in diyaaradan ay tahay tii sideedaadee noocan ah oo xogaga yemen ay ku guuleysteen inay soo ridaan taniyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah howlgallada ay ku taageerayaan dadka khaza jenaraal yaxye sariic waxa uu carabka ku adkeeyay in ciidamadoodu ay sii wadaan gudashada waajibaadkooda si ay u joojiyaan dulmiga lagu hayo shacabka falastiin iyo difaaca yemen bishii nofembar kooxda xootiyiinta yemen ayaa waday weeraro so ka dhan ah maraakiibta israa-eil laga leeyahay ama kuwa ku socda dekadaheeda iyagoo markii dambe ku daray maraakiibta maraykanka iyo xulafadiisa kadib markii ay bilaabeen howlgalo duqeyn ah oo lagu qaaday goobaha xoutiyiintu ay ka taliyaan si loo joojiya weerarada ay ku hayaan maraakiibta gooshaysa badaha caalamiga ah